waxaa maanta laga dareemayaa magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceergabo deganaansho iyo xasilooni kadib markii maalinnimadii shalay ahayd ay ka dhaceen shaqaqooyin sababay dhimasho iyo dhaawac kuwaasi oo u dhaxeeyay maleeshiyo beeleed ka soo jeeda koonfurta gobolka Sanaag iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. shaqaqadan oo ka dhalatay kadib markii wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Cabdi Xabsade iyo taliyaha ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Xuseen Abtile ay kulamo yeeshra la yeesheen beelahooda kuwaasi oo ay ka dhalatay shaqaqo isla markaana ay shaqaqadaasi maalinnimadii shalay ahayd waxaana laga dareemayaa magaalada Ceergabo dadaalo nabadeed ay wadaan xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo maanta kulan ballaaran ay wada qaateen waayelka iyo waxqaradka deegaanka koonfurta gobolka Sanaag iyo wafdi wasiiraa oo ku sugan magaalada Ceergabo kaasi oo ay qaybaha kala duwan warbaahintu ay dabada ka ahayd maraan wax ka weydiinay waayelka iyo waxqaradka ku dhaqan magaaladan Ceergabo ay ka gaabsadeen maruu telefishinka caalamiga ee Somali Channel u booqday cisbitaalka guud caasimada gobolka Sanaag ee Ceergabo ayaa dadyowgii maalinnimadii shalay ahayd shaqaqooyinkii ka dhacay magaalada Ceergabo ay dhaawacyadu ka soo gaadheen ayaa xaaladooda caafimaad ay maraysay meel wanaagsan isku soo wada duubo magaalada Ceergabo ayaa xaaladeedu haatan tahay mid degan isla markaana laga dareemayo saansaan nabadeed. Cabdi Naasir Khalid Saciid telefishinka caalamiga ee Somali Channel magaalada Ceergabo.